naagta waxaa tahay, naagta waxaa tahay 4 sano ka hor la furay, naagta waxaa tahay anigoo maalinta sida ay ii guursaday telefoon ka soo daba dirta dhab telefoonkii qabtay waayo naa maxaa tahay naa haddaad sharaf iyo cis leeday oo layla kaa qabo naag weligeed ba laisla guursadaa, dhaqan iyo caadana waa isku lahayn, awow ka awow baa laisla guursadaa, boositifka lagu qarinayay uu ninkaagu intuu telefoonka sidaa kaaga qabtay uu kugu iri kuma qabo, maxay ahay anigoo ag taagan habeenkii leefkana waan kugu iri ood igu tiri weliba wuu qabay oon ku irinayaahe intan kuugu dhiibay telefoonka, intan telefoonka isaga kuugu dhiibay habeenkii 7 habeen aan meersanaa ayaad soo wacday markaasaan kuugu dhiibay markaasaan kuma qabo naya noocaasaa lahayd noocay diiday ani qasada intaa le wallaahi inaanay ku dhacday oo billaahi inaanay ku dhacday ma fahanti naya dadku way kala tagaan sababta ilaa intaasoo dhan lagu qarinayo xitaa bal waayahay 4 sano xukay ula noola ayaan hadduu ila kaa qaba habeen miyaanu kula soo seexday xitaa haddii layla kaa qabo habeen miyaanu ku yimaadeen haddii layla kaa qabo 4 sano lifekay hadda waa daawanaysa waa lagu shiday waan ku ogahay waa daawanaysaa naag lala qabo adduunka waa laisla qabaa adduunyada nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa 4 qabay oo rasuulkeenni allaha ma fahantee kumaan diideen oo waa raganimo maanta hadduu igu dhahdo waan kula qabaa naagta laakiin adigoo layla kaa qabin ayaad sidaa aragtay daba cararis adigoo sida aragti kuu bahdilayo oo 150 fiidiyo hortaada igala duubayo naya ayaa haddana halkaa nicnacda kasoo haysa ad kasoo cabaasa ma fahanta naaga wax makuu sheegaa waxaan isogeyn oo dhimatay oo quruntay ayaa tahaye ummadda ka fadhiiso naa ka fadhiiso ummadda